bismi illaahi raxmaan iraxiim alxamdu lilaahi rabi lcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf lmursaliin amaa bacdu adeer waa dhowahay aada baanan ugu faraxsanahay in aynu saaka shaqo qaran wada hayno aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa cabdicasiis aw yuusuf xaarin baa la ii yaqaanaa haddaan rabana oday baanahay haddaan rabana siyaasi baanahay hadaan rabana ganacsadaana oo siyaasina waa ahayoo shantii qof oo degmada jariiban saddex iyolabaiyo toddobaatankii guddiga kacaanka la oran jirooo loo magacaabay baan ka mid ahaa ururka dhallinyarada laga qaato intii ka dambeysayna waa ku dhex jiray odayna waa ahayoo odaynimo waa ku shaqeeyaa aniga taytalkaygu waa intaas aada baan idiin salaamhayaa reeriyow daljir oo wax badan dalka ka qabtay wax badan baahiyey wax badan shaqeeyey waxyaabaha loo baahan yahay qofku waxaa la yidhaahdaa haduusan asagu aduunka oo jiraad ku soo korodhay adigu marka waxaa la rabaa inaad adduunka adigu aada wax ku kordhiso caqli kordhi cilmi kordhi dhaqaale kordhi siyaasad kordhi inaad wax kordhisaala rabaa hadaadan wakoh wa ku siyaadin laftaadaa aduunka siyaa ku aaidaa qo haduusa adwa ku soo ia saga laftiisaiya ku a marka aada baan idiin salaamhaya waana dhowahay aad baa umahadsantihiin adeer xaaladda gobolka mudug waa waxay maraysaa meel aada u fiican nabadeedu gobolka mudug waa fiican yahay dadkeedu wuxuu u heellan yahay nooc kasta ha noqdee waxay u heellan yihiin nabadgelyada inay ka shaqeeyaan dadka binu-aading ahni w haduu mar u soo jeestay waxaa muhim ah haddaa bulshada dhexdeeda wax ka qabanaysid waxaan aad wado mowduucakan dadka inuu qalbigiisu rabo marka gobolka mudug nabadiisuna waa fiican tahay dadkiisuna ama dibad jiro ama gudaha joogo ama siyaasi ha ahaado ama qurbojoog ha ahaado waxaweeye aad bay waxay ugu heelan yihiin nabadda inay dhammaystiraan madaxda hadda galmudug iyo buntlandna inay gobolkamudug nabad noqdo ayagana waa ka go-an tahay intayada waxgarad id odayna waa naga go-an tahay markaa rajadayaduna waa fiican tahay haddana meel wanaagsan bay mareysa w ayla tahay waaa wa waxaa la yidhaahdaa inaad riyootid inaad seexataa ka horeysa shidaal dalku waa u baahan yahay dalka iyaga nabca iyadoo ay taallo oo badi taallo oo shidaal yaallo oo macdani taallo oo beera yaalliin oo xoola yaalliin baa horta dadkeedu gaajo u bakhtiyahay marka in dadka khayraadka dhulkooda loo sameeyo wax waajiba oo loo baahan yaha wey wa kaloo horjoog ma jira ogaamitmada ariaska unsaan dadka omlied h ogaado intaa inaan ka faaideysano hogaaminta somalia dadka lder a baagool darsta marka taa intaa uga gudbo sidaalku wuu fiican yahay in lasoo augawaatamalasoo saari karaa haddii la soo saarana muxuu saaman yeelan kara hidaalku wax weyn adduunku soo marayoo laga shaeeyo we sharci buuleeyahay xeer buu leeyahay amni buu leeyahay waayb lau heii waaybta lagu esiuleyaa waa wee shao kor laga bilaabay oo aan hoos laga dhisin we shidaalka qodidiisa warkiisu wuuu ku dhan yahay waa guri aan aasaaskii loo dhisin oo la dadahy we wuxuuna khatar u yahay dhibaato hadda aan joogin oo laga nabdoon yahay inuu keeno maxaa yeelyyaa la aaminaya hada dadka soomaaliya nafloo dhan hadii la weydiiyo yaan u aaminaynao shidaalka sida arcigu yaa iyo sida xeerku yaa noogu qaybia hadi dadka somayeed la weydiiyo mahayna oranaya qof la oan karo hng rbaaahay arin baa lagu aminikara hadayyihaadaan waa waxdha ma heli karaan in la yiao marka anugu maqabo shidaalka qodastiisu hadda sida u ku socdo inay wax wanaaga keenaysa ma qabo laakiin hadda shidaalka in loo saara waa loo baahanya dadku waa gaajaysayah sistmkii ka horeeyey in la dhiso loo baahnaabaan la dhisin marka saasaan anigu aba taa waxaan u arkaa horta waxaa lasoo saaray an iyo tobankiibaa lasoo saaray aan k baa markaa madaxweyne aha waa loo soo saarna waay ahayd in lct abaa dheeed in la amey intii joogtay lama soo celin hadda ninkii wasiirkaa wuuu yii kalad dhacaybay ahayd aad dhaa haday aad myaaan mays hawada ka saaaan midna ma ayeelin dadkiiba waaa lagu aboojinya arintaasi waa kaldanta waawey arintaasi waa arin khalad ah gobolka mudug buntlandna waa degan tahay galmudugna waa degan yihiin wax dhibo ka jiraan ma jiraan dhula isku haystaan ma jiraan cilaaq ka jidhaan ma jidho nabad iyo walaalnimo iyo waxwadaag baa lagu wada degan yahay siyaabaha loo sameeyey waa khariirad siyaasadeed oo gobollada qaar laga dhigahayo maxay ahayd wixii la oran jiray beelaha laysku haysto in laga dhiga la rabo qaar la rabo in laysku kiciyo dadka qaar la rabo meesha in laga saaro waa fidmo fidmooyin badan oo dowladda federaalka ay dadka dhexdiisa ka wado qodob ka mid a weyn maya ma soo celin karto maxaa yeelay dadka khariiradan la sameeyey degeni khariiradaana wax ay tahayna waa og yihiin ayagu maslaxadoodana waa yaqaaniin heshiis bayna waxay ku yihiin sidaa ay u wada nool yihiin inay u wada noolaadaan oo ku shaqeeyaan hadda waxaa jira shir weyn oo la qaban doono oo gobolka mudug dadka degan oo dhan ah oo degmooyinko dhan la marahayo tuulooyinka la marahayo dadka loo tagahayo marka anaga gobolka mudug ahaan wax uu nagu soo celinay iyo wa walwal aa ka abna midna ma jirt aaarktaa arin siyaaadeedw arinta siyaaaduna aalmarogod wa la yidaa jirdink hadaaruurtiiniaa taan ma naaa aalmarogod madaxaa inta isku taagnaa agga lugaha u ridi jir marka waa l aalmarogonhayabaa la ohan jiray siyaasadu waa qaalmarogota orta arintu waa aalma rogod siyaasadeed denina waxaa lagu eedeeyaa anagu aan ku eedayna haddaan nahay reer buntland oo dhan xasan sheikh adaa keenay axmed madoobana adaa meesha kuhay aan ku eedayna marka eeddii qeyb ka midhu iska khafiifiy waxaan isleeyahay labadoodu isku dan bay noqdeen inay israacaan hada siyaasada habda qofkii kula danoo kula siyaasadabaa wax kua ah marka anigu taa wax dhiba uma arko reer butlaan oo dhan waa taageereen reer kofurtaarbdad badan baa taageeray marka inay wada shaqeeyaan siyaasiyiintuna dagaal joogtaana male hesiis joogtaana male muhimadu waa weye inay int isu yimaadan isagataa hadda asan shekh iyo deni maslaxadooda anago dhan iyaga isga kaya dhow maalin dhowbaa dan umuuqanas dana iska gelaysaa midba midka kale ogaagdantisu ogolaanaya waa heshiinhayaa

awalna hore hadalkayga waa gu daray waxa weye shidaalkan sidii looga faaiidaysan lahaa wadadii looga faaiidaysan lahaa ma haynaa qabuurihii baan ku heshiin laaabiwaaakuheshiiaha bucadii guriga laga dhisi labaaku hehiin a idaal malaiin dolar ka soo baays see ugu heshiinna anigu waxaan shaki ka qabaa qowlaysato maafiya ah inuu abuuro oo soomaaliya ay dib dambe isaga kicin weydo qawlaysata ayan soomaalia dibdamba isaga kicin karayn inuu abuuraan ka baahaya laakiin ma aaminsanin markuu soo baxo sistemkii lagu maamulhay dhaaalaa sidii looga faaidaysan lahaa dalka sidii loogu faaideyn lahaa dibdhi sidii loo heli lahaa nabad sidii loo heli lahaa in looga shaaynayanigumaabo w ilawaaan ka rajeynnaa mid hayr nagu soo kori in aka dhig mid i ka digi saaaaraj ba orta dagaalka qabiilada oo dhaca oo dhulka ka dhacaa soomaalia sida ay u badan tahay dagaalkan waaga horesa dagaa siyaasadee abdiib ku biloda qabiilada siyaasad ahaan baa loo geliyy e qabiiladu sidooda u dirirma hada dagaal siaada dagaaladi abiil hada dadku waa fahma dagaal abiil looma socdo dagaalka siyaasadu waa soo noqda nin siyaasi soo xanaaqay dagaalka waa kicin kara annaga gobollada aan isku haynay oo gobolada aanu wada degannaha isma hayn aanu wada degannahay wax laysku diidan yahay ma jirto eeg hadda galmudug markii roobdoo intay guuraanbay waxay tagaan meesha la yidhaahdo book bay tagaan waxay tagaan dudun waxay tagaan galxamur waa soo daaqaan waa dhexe waa guureenoo qardhay tageen kuwaani markay da-aanna waxaa la taga hayaa colguule iyo carfuudo iyobaa la tagahayaa

intaa inaan isla fahmno ayadana qodobka hada aa wadn hesiiskd shuruudiasamyw marka waaw dhibi ma jirto gobolka mudug waa nabad dadkiisu waa nabad waxay u saqaynayaan dibad iyo gudo si keyro caadi ah labada mdanemadaxweyneyaashu waxawey qaarna dhibta way uloliya gobolka mudug w isku diraan aarna wey dejiyaan dni iyo qorqor wey dejiyen

oo dagaal qabiileeda ama dagaal siyaasadeeda hadda midna wax walalo an ka abaa ma jirt taladaan usoo jeedinayaa waxay tahay dadka laba anishuray inay hays halayn baan usoo jeedinaya meeshaan dhammaan mayno haddaynu islaynoo qolaba shan kun oo qof laga dilo intaa dhaa joogaysa waa inaynu fahamnaa in inagu aynaan kala dhammaanayn aynu isdhaqaalaysano waa inaan isla fahmnaa dagaalka siyaasiga ah hadda aanbumbadaa wad anagungu soo deturay bulandbukudhetuuay galmudugb ku dhetuuray hiranbu ku dhetuuray mee walba bbaaaat adad adanawaagu dhetuua waaan u soo jeedin war bombada laga soo dheturaoya dhgyaaaguaaaaka aragaaku noolaao haddii nin hogaamiyaah ama buntland yimaado ama galmudug yimaado oo usan danteenna ka shaqaynayna anu iska wada qabanno anigu intaasaan kula talinaa reer mudugow maslaxadda mudug inagay inoo taallaa meel fiican bay joogtaa aan sii wadno aan sii wadno aan ilaalinana intaasaan ku talinaya